سياد بري انتو هبلو حرحري او يسوغيي انو تولدي سي غربها ريغيستي سدا موسى بيحي وسميي موسى انا مرها قبلي انا كوشيغ انا مانتا يمر خورا يمر دبا كوشيغني قبلي موسى مرها مسؤولين كترسان حسبيغا معارض كاية ودانيا ايا جوابك بحيي هذا الكسو يلي مدك مدى مسؤولين تاوغو سرسر ريسا اسلا حسبيغا سي معارض كاية ودانيا حوغا اياها قبل لضا يدق موين كاية حسبيغا معارض كاية ودانيا مداني محمد عبد الله جامع بوخ او وهلين ايا مسؤول كترسان حسبيغا ودانيا ايا سي اداغو جوابي هذا الكسو يلي مانتا حوغا اياها قود اي حسبيغا معارض كاية ودانيا مداني خادر حسين عبد اللوغي تاسي او دق مدى قبل يكوت الماما tuulada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isaga oo sheegay inuu qaar ka mid ah shacabka reer Soomaaliland si gaar ah ugu soo xidho tuuladaasi oo uu la jeedo magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley hadaba mas'uuliyiintan ka tirsan xisbiga wadani oo ka soo jeeda gobolka Gabiley oo uu cado geliyay hadalkan ka soo yeeray xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Khadir Looge ayaa si hal haleel ah uga jawaabay hadalkaasi maanta ka soo yeeray xogayaha Khadir waxaan ka hadlaa maanta halkan soo fariisiyay in xogayaha ayaga xisbiga wadani wallahi in badan dhowr jeer saddex jeer afar jeer Gabiley ka hadlay dadkuna inta ugu badan iyo canaanta ugu badan anagayna weydiiyeen oo mar walba yiraahdaan xisbigii deydiga ka mid ah haddana Gabiley buu xisbigii ataagaya oo xogayihiisa guud wuxuu ataagaya markasta Gabiley ama Gabiley wax ka sheegaya mar waxa jiray dhowr jeer oo ka hadlay xitaari hadallada noocaas imi jirin ama si kale loo fasiray maanta u dambeysay waxa dhacday waxa jiray hablo adugeydeen oo lagu soo xiray Gabiley oo xukuumadan maanta waqtigii ku dhamaaday ay ku soo xidhay Gabiley Cabdi Qani oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga oo ag fadhiya uu ka hadlay maalintaas si fiican ayuu uga hadlay wuxuu yiri wadugeydeen hablahaasi wallahi de si fiican ayaygu laftigoodu markii la sii daayay ay u hadleen oo aad iyo aad bay Gabiley uga mahad sheegteen wadugeydeen anigu maalintii ilaa suudayntoodii ilaa intay xirnaayeen qayb weyn ayaan ka qaatay ninkii qaaday kaxeeyey ilaa Hargeysa guriga Cabdiraxmaan ugu geeyan ahaa habase ahaatee maanta xogayuhu mar kasta waxaad moodaa Gabiley war Gabiley iyo oodweyne waa isku mid waa Soomaaliland Cabdiraxmaanna waa iskugu mid Gabiley oodweyne ma midna uma nisbayn isugu leeyahay midna Muuse leeyahay uma nisbayn marnaba laakiinse waxaad moodaa xogayuhu mar kasta inuu Gabiley uu siiyo oo cid gaara siyad moodaa anu waxa leeyahay xogaye dee malaha cod lama doonisid Cabdiraxmaan cod lama doonisid Cabdiraxmaan inaad dhistana Cabdiraxmaan ma doonisid Cabdiraxmaan inaan dhisnayno heshiis ku ahayna maalin walba inta yaran isku soo ururno ee reer Gabileyad kala tuulayso dee maad ka deysid xogaye Muusena ma laha Gabiley anaa kuu sheegana maanta iyo mar hore iyo mar dambe kuu sheegnay Gabiley Muuse ma laha haddaad adigu Gabiley la jeceshay Muuse war Gabiley Muuse ma laha ha noqonin duqon markaan sharaxnimadan soo marno garanna markaad musharax tahay mid kasta oo aad xitaa waxba tala weydiiseen ba intuu kusoo garab galo ayuu iyo dadka kaa kala eriya ha noqon ninkii oo maalin walba ka kala duudan intan musharaxan isbedel doonka ee isbedel dadkan iyo dalkani ay mahadiyaan u baahanay magaalo kasta Soomaaliland ku taalo way joogaan waxa yara dhibaato haddaynu kala garan weyno Muuse Biixi iyo durista deegaanada Muuse Biixiisu ay degtay ee joogtada ah inaanay macno samaynayn runtii Khadar waa saaxiibkay maantana sabab baa keentay inaanu ka aamusi weyno hadalka Khadar afkiisa ka soo yeeray Khadar waxaan leeyahay horta tartan u dhaxeeya Khadar oo deegaanada Habar Awal iyo deegaanada Garxajis ma jirto reer Soomaaliland 75% ama 80% isbeddel bay doonayaan dadka isbeddelka doonayaan magaalo kasta Soomaaliland ku taala way joogaan waxaan kala garan waayay dadkii isbeddelka doonayay ee Gabiley joogay sababta magaaladooda aad u maagayso waa kale ee isbeddelka doonaya ee magaalooyinka ay adiga Khadar u beeshaad degto beeshaad ka soo jeeda ay degto ay iyaga iyo magaalooyinkooduba ku amaanan yihiin kuwa isbeddelka doonaya ee Gabiley ku noolna magaaladooda maalin walba aad u maagayso Khadar oo arrinkaasi dee inaad ergu noo yar cuntay waayay Gabiley maanta tuulad ku sheegtay tuulo maahe inaad ilaana intaan Gabiley ku keenay gacanta ku soo qabanayo ku soo dhexmarinaya midii hablaha haddaanu reer Gabiley nahay waanu ku xumeyn waanu ka hadalnay sidaasi
magaalo kasta oo Soomaaliland ku taala hadimooyinka xukuumadda waqtigeedu dhamaaday ay u gaareen unbay gabiilayna u gaaraan ood weynana u gaaraan alay badayna u gaaraan burcana u gaaraan ceeri gaabana u gaaraan horana berbera iyo gabiilayba tunka ugu saartay Muuse Biixi maanta waxa ku soo celisay waxa weeyii maalin walba dadka isbeddelka doonaya ee aan maalinna maalin ku dareen ee soo kordhay ee gabiilay bombaha ku dhex dhufan qadaro maalin walba hadalka tiraahdo xaniftiisu anaga nagu dhacda adiga kuma soo gaadhey intii hore kulamaanu hadal laakiin maanta waxaan kaaga fadhinaa inaad raali Cabdi Qani Hussein Abukor Cabdi Qani Bayload wararka Horyaal TV.